tani waa cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud magaaladan oo muddooyinkii ugu dambeeyay sameeyayse horumar badan ayaa nasiib u heshay sidoo kale inay ka soo toosaan dhalinyaro maskax fiican leh kani waa Axmed Dable oo sameeyay diyaarad dhameystiran hase ahaatee wali duulimaadku u dhiman yahay hawshan wax bilaabay 2012kii magaalada cadaadan ka bilaabay xilligaas maamulka xamiyada xabaab halkan ka jiray waxaan ku bilaabay diyaarada yarta hadda horteena taalla ayaan waxaan go'aansaday inaan wax isku dayi karo wardad nala mid ah wax sameeyay horta sidii ku dhacday inaad haddaa soomaalina aanan waxba samayn horta sidaasaan ku bilaabay markii horeysay 2012kii ahayd sidaasaan ku bilaabay kanina waa Cabdulqaadir Cismaan Tarabi oo la yimid hal abuur uu ku hindisay laba gaari oo mid aan looga maarmayn dagaalka waa haddii ay Kenya sii wado gardarade maalin maalmaha kamid waxaan ku fakaray maalinkaasna waxaad ku adeeg doonaysaa baabuur uu sameeyey dowlado kale ma garato isku day horta mid aad ugu asamaysatay inaad horta bal ku nacfisid alxamdulillah ilaahay uu guuleeyay waa sameeyey waana ku nacfiyaa oo gaarigaas guudan oo aragtay kaas wey markii hore aan sameeyey waxaan ku xijiyey kabacdi waxaan arkay nin saaxiibkay oo xuriyaan ma garato oo farsamayaqaan ahaa jiray ayadana waxay u soo dhacday ninkaas saaxiibka ahaa oo farsamayaqaanka ahaa misana maanta curyaamay haddii wax adigu aad samayn kartid uu u fadhiya maanta ka waran waxaan ka fakaray gaari curyaan saan ugu samayn lahaa waa u sameeyey oo hadda gaarigii curyaanka u sameeyey ninkaas waa iga duceeyey ma garato kabacdi waxaan ku xijiyey fakar waxay u soo dhacay in ciidamada dowladda oo kale sembri baabuur shisheeye loo keeno oo hal baabuur waddanka lagu sameeyey ayse wadan waxaan isiri amaad u samaysaa gaari beeba ma fahm de hadda kaas aa u jeedi meel siyaala aan sameeyey oo diyaar garayntiisii iyo wareejintiisii ay dhammaan keliya dhallinyaradina waxay u baahan yihiin gacan qabasho iyo in lagu taageero hal abuurkooda sida in aqoontooda kor loo qaado ummadda soomaali waxaan u dareenaa wixii caqli laho oo u jeeda hawsha aan ahayno annagoo dan yara wax naga taageera aan ahayn si aanan uga daalin inay naga taageeraan fahm dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka daawaday muuqaalo hore oo laga sameeyay dhalinyaradan ayaa aad ugu farxay hal abuurkooda waxayna tallaabadan ku tilmaameen rajo wanaagsan oo Soomaalida u iftiimaysa. Maxamuud Soofeysan, Shabeelle TV.